guddiga qabanqaabada xuska 19 May ee uu magacaabo madaxweynaha Soomaaliland Axmed Shiilayo ayaa baaq u diray dadweynaha reer Soomaaliland sida faahfaahinta warkaanu magaalada Hargeysa inooga soo diray Qadar Macalin Deeqo halka inooga soo warrama. Guddi uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Shiilayo qabanqaabada xuska 18 May oo ah maalintii ay Soomaaliland ku dhawaaqday inay ka gooday Soomaaliya inteeda kale ayaa ka hadlay maanta halka ay u marayso hawsha qabanqaabada xuska 18 May. Waxaanay guddidani baaq u direen dadweynaha reer Soomaaliland oo ay ka codsadeen inay si ballaaran isugu soo baxaan maalinta xuska 18 May ee madax bannaanida Soomaaliland. Guddidan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddidan oo ah wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Nuur Carraale Duur. Waxaanu dadweynaha reer Soomaaliland ugu baaqay inay sanadkan weyneeyaan xuska 18 May islamarkaana ay si ballaaran ugu soo baxaan marka la gaaro 18 May ee bisha shanaad. Waxaa madaxweynuhu guddida u magacaabay waqti hore si qabanqaabada sanadkani ay u noqoto mid weyn oo ka duwan sanadkii u dambeeyey ama sanadkii 20 guuradii matari karta inay noqoto. Marka guddida qabanqaabadu waxay isku dubay rideysaa dhammaan gudayadabad bayadoo xidhiidhinaysa in sanadkan xuska 18 May uu noqdo mid weyn oo shacabka reer Soomaaliland daroonkooda ay ku muujiyaan. Waxaynu u diyaar garoobaynaa runtii dhammaanteen shacabka reer Soomaaliland oo isku duuban, waxaynu u diyaar garoobaynaa xuska maalinta weyn, waxaynu u gudbinaynaa shacabka reer Soomaaliland dabad iyo guduba in loo diyaar garoobo xuska maalinta 18 May, maalin qaranka dhidibada loo taagay, maalin aynu ku faano. Waxaynu muujinaynaa astaanteena iyo qarannimadeena iyo in qarankani yahay mid taagnaanaya inta shacabka reer Soomaaliland uu jiro ayuu taagnaanaya. Runtii waxaynu si gaar ah ugu gudbinaynaa fariintan, uguna mahadnaqaynaa qurbajoogga reer Soomaaliland oo door muhiima ka qaata maalinta xuska 18 May, inagoo ugu mahadnaqayna tallaabooyinkii u dambeeyey ay qaadeen 14 Abriil mudaaharaadkii ka dhacay dalka Belgium oo ay ku doonayeen ama ku muujinayeen sidii qarankan loo aqoonsan lahaa. Waxaynu u gudbinaynaa runtii shacabkeena in la diyaar garoobo, midnimo lagu diyaar garoobo, gacmaha la isqabsado, maalintaana si weyn loo xuso meel kastoo ay joogaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Nuur Carraale Duur waxa uu ka tacsiyeeyay dadkii ku dhintay qarxii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoo sheegay inay ka xun yihiin guud ahaanba qaraxyada noocaas oo kale oo ay cambaaraynayaan. Khadar Macalin Deeq, Somali Channel, Hargeysa.